isma qal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa jannalka daba galka wararka waa 21 bisha koobaad sanadka 2020 qodobada ugu doorkaroon warka jannalka daba galka wararka waxaa kamid ah fanaan u shaqeeya dawladda Soomaaliya oo qirtay inuu ka tirsan yahay argagixisada shabaab talihii hore ee nabadsugidda Soomaaliya Sanbaloolshe oo markii ugu horeysay qirtay qaladkii dhiibista qalbidhagaxa madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ku casuuntay Baritaan in dawladda Turkiga ay ku sameyso shidaalka badeeda Puntland iyo Jubaland oo ku baaqay shir wada tashi ah oo ka dhana dawladda Soomaaliya xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo ciidamo isugu hub aruursanaya waqooyiga magaalada ma laga yaabaa in madaxweyne waare uu mas-uuliyadda maamulka Hirshabeelle ku wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ra'iisul wasaare qeyre oo ballanqaad culus u sameeyay shirkadda Turkiga ee dhisaysa jidka Muqdisho iyo Afgooye iyo maxay tahay sababta amniga magaalada Garowe loogu wareejiyay ciidamo gaar ah intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jannalka daba galka wararka haddii aad ku cusubtahay jannalkan ku soo biir oo subscribe sar kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 ka saac warar halkan aan ku baahino muqaalka like sar qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada share gree oo la wadaag saaxiibada kumaad sanad inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jannalka daba galka wararka haatana anigu wareejiyo wariyaheena magaalada Muqdisho noo soo gudbiya wararka si oo faahfaahsan aad baad u maasantahay halka waa jannalka dabagalka wararka daawadayaal haatan ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan fanaan dawladda Soomaaliya oo shaqeynaya ayaa qirtay in uu ka tirsan yahay Al-Shabaab dabagalka wararka ayaa heshay xuquuq ku saabsan in fanaaniin dhowr ah oo ka tirsan waaxda fanka ee gobolka Banaadir la xiray kuwaas oo la sheegay inay qaarkood ka tirsan yihiin Al-Shabaab xogta aanu helnay ayaa tilmaamaysa in Abshir Gaarane Axmed oo xogeen u ahaa agaasimaha waaxda fanka gobolka Banaadir Ashamso Cali Macalin iyo fanaaniin kale laga qabtay guri ay degnaayeen oo ku yaala degmada Boondheere. Baaritaan dheer oo hay'adaha ammaanka ay sameeyeen ayaa la sheegay in Abshir Gaarane uu qirtay in uu ahaa zargaal saro ka tirsan Al-Shabaab waxa uuna sidoo kale qaabilsanaa qaybta canshuuraha gobolka Banaadir. Gaarane ayaa sheegay in uu ahaa zargaal saro ka tirsan qaybta maaliyadda ee gobolka Banaadir ee Al-Shabaab waxa uu si gaar ah u qaabilsanaa bixinta mushaaraadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir iyo bixinta lacago la siiyo shabaabka wax dila iyo kuwa kale ee xogaha muhiimka ah keena sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dadka aan la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen in fanaaniin kale oo la shaqeeya Gaarane la xiray balse aysan jirin wax cadeyn ah oo lagu helay iyo qiraal ay sameeyeen balse ay socoto baaritaano kale oo dheeraad ah. Wararka ayaa sheegaya in ninkan uu muddo kooban noqday madaxa maaliyadda ee Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Banaadir balse bilo kadib laga qaaday waxa uuna xilkaasi u hayay si kumeel gaar ah. Sidoo kale xogta aanu helnay ayaa tilmaamaysa in ninkan uu soo farmuuqay macalinka dilaaga ahaa ee ilka case oo dhowaan ka soo muuqday TV-ga qaranka. Hay'adaha ammaanku waxa ay sheegayaan in gobolka Banaadir ay dhex eegaan shabaab badan oo u baahan in laga taxadaro, qaarkoodna waxa ay ku taliyeen in gobolka go'aan laga qaato. Geesta kalena Shambaloolshe waxa uu markii ugu horeysay qirtay qaladkii dhiibistii qalbi dhagax. Taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda Soomaaliya ee Niisa Cabdullaahi Maxamed Cali Shambaloolshe ayaa qirtay in ay qalad ahayd dhiibistii Cabdikariin qalbi dhagax. Arrintaasi waxba ku darima waxna kama dhimaayo sida Cabdi Xaasi uu sheegay in wax la iga weydiiyey arrinkii qalbi dhagax waa run been ma ahan hadda anigu malihii kuma jiro waa la isqasbay eedda aniga iska leexin maayo ee in la iga cafiyo ayaan rabaa ayuu yiri Cabdullaahi Shambaloolshe oo sidoo kale sheegay inuu ahaa shil. Waxa uu ku dhaartay in uu mu'aamaro maleegay isagoo ku adkaystay inuu aaminsan yahay in sidii ugu fiicneed uu u maamulay wuxuuna ugu baaqay madaxda sare ee dowladda in ay marti qaadaan qalbi dhagax iyo onelef. Wareysi uu siiyey TV-ga Dalsan ayuu ku shaaciyey arrintan oo imaaneysa markii gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi uu dhowaan wareysi kale ku sheegay in Shambaloolshe uu sheegay war qaldan oo ah in qalbi dhagax doonayo in Itoobiya loo dhiibo. Si kastaba arrintu aan noqotee,
hadalka shambaloolshe ayaana wuxuu imaanayaa xilli siyaasiyiin badan ay difaaceen shambaloolshe uu ka mid yahay cabdiraxmaan cabdishakuur kaas oo ku tilmaamay hadalkii guddoomiyaha aqalka sare mid eeda looga leexinayo madaxweynaha dalka islamarkaasna nin tegay oo haatan xilheynin dusha laga saarayo laakiin qirashada shambaloolshe ayaana u muuqataa hadalka guddoomiyaha aqalka sare inay wax ka jiraan aniga shaksiyan mas-uuliyadda iskama filqaayo oo waxaan rabaa inaan qirto qaybtii aan ku lahay doorkaas dabcan shaqada iyo xafiiskii mas-uuliyaddaasa ii keenaysay haddaba qof intaan qabto mana xiraay ii sheeg mana dhiibaay waxaan rabaa marka inaan fahmo horta dadka soomaaliyeed haddii uusan is-indhatirayn wuu fahmi karaa wuuna miisaami karaa sidii wax u dhaceen waxaan rabaa marka aniga shaksiyan nin oo mas-uuliyaddiisa ka gilgilanay maaha marka howlahan oo kale xasaasiga iyo xafiis xasaasigan aad ku dhex jirto go-aamo badan oo critikala oo natiijadoodu qaldamaan iyo kuwo saxmaanba waad samaynaysaa anigu shaksiyan waxaan rabaa in aan horta qalbi dhagax iyo qoyskiisii iyo ummadda soomaaliyeed iyo onlf aan ugu cudur daarto oo raalli gelin buuxda oo publiga aan ka bixiyo doorkii aan ku lahaa waxaana rabaa soomaaliya inaan u sheego arrinkaasu anigana igama bilaaban igumana dhammaan urdugaana waxa uu ka dhawaajiyey in soomaaliya ay ku casuuntay in baaritaan ay ku sameeyaan shidaalka badda soomaaliya madaxweynaha turkiga rajab dayib urdugan ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay ku casuuntay in baaritaan shidaal ay turkigu ka sameeyaan badda dalka soomaaliya urdugan oo hadlay isagoo kasoo laabanaya shirmadaxeedka ka dhacaya baarliin ayuu sheegay in ay ka jawaabi doonaan casuumaadda soomaaliya balse mashaacin xilliga uu bilaaban doono baarista shidaalka ee dalka soomaaliya dalab ayaa ka yimid soomaaliya waxayna leeyihiin baddeena shidaal baa ku jira howlo baaritaan ahna waxaad ka samaynaysaan liibiya sidoo kale dalkeena waad ka samayn kartaan waana inoo muhiim ayuu yiri urdugan isaga oo la hadlayay t v-ga NTV haddaba waxaa qaadi doonaa tallaabooyin aan dalabka uga jawaabeyna ayuu sii raaciyay hadalkiisa turkiga ayaa ahaa dal si weyn gargaar bini-aadinimo u siiyey dalka soomaaliya tan iyo sanadkii 2011-kii waxa ayna dowladda ankara raadinaysaa in ay saameyn ku yeelato geeska afrika si ay u wajahdo dalalka ay iska soo horjeedaan ee sacuudi carabiya iyo imaaraadka injineero turki ah ayaa ka caawinaya soomaaliya sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa wadooyinka dalka sidoo kale saraakiil turki ah ayaa tababara ciidamada soomaaliya si dib u dhis loogu sameeyo halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee puntland iyo jubbaland waxa ay ku baaqeen shir wadatashi ah oo looga tashanayo xaaladda cakiran ee dalka war murtiyeed ka kooban ilaa 16 qodob ayaa laga soo saaray shir wadatashi ah oo u dhexeeya dowlad goboleedyada jubbaland iyo puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada boosaaso shirkan ayaa waxaa kala hogaaminaya madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani iyo madaxweynaha jubbaland axmed madoobe war murtiyeedka ka soo baxay labada dowlad goboleed ayaana lagu sheegay in ay iska kaashanayaan iskaashiga horumarinta dhaqaalaha arrimaha bulshada amniga la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale wadaagidda khibradaha maamul si loo tayeeyo hay-adaha dowliga waxa ay cambaareeyeen in dowladda federaalka ay siyaasadeyso mashaariicda horumarineed iyo arrimaha bulshada sidoo kale waxa ay si wada jira ugu baaqeen dowladda federaalka in ay joojiso faragelinta ay ku hayso dowlad goboleedyada iyo in ay adeyso wasiirka amniga maamulka jubbaland cabdirashiid janan waxaa labada maamul ay ugu baaqeen dowladda federaalka in la isku yimaado shir wadatashi ah u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si looga hadlo arrimaha cakiran ee dalka ka jira xiisad xooganna waxa ay ka taagan tahay degmada shangaani ee waqooyiga magaalada muqdisho dad ku dhaqan degmada shangaani ee gobolka banaadir ayaa soo sheegaya in ay weli xiisad ka taagan tahay degmadaasi aynu u dhexayso ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda soomaaliya ciidamo u tagay degmada shangaani in ay dad rayid ah ka raraan dhismo ku yaala degmadaasi ayaa waxa ay iska caabin kala kulmeen ciidamo kale oo garab ka helaya maleeshiyaad qaab beeled u abaabulan
dhismaha gacanka hadalka ka dhashay ayaa ku yaala inta u dhexeysa xarunta taraafikada ee Fisha Kuwerna iyo madbacaddii qaranka, gaar ahaan dhabarka dambe ee dhismaha safaaraddii hore ee Itoobiya. Aweys Cabdulaahi Macow oo dadka deegaanka ka mid ah ayaa sheegay in ciidamadan wax iska caabiyey ay aqiil u haystaan in ay dagaalamaan, maadaama ciidamadii kale ee u yimid aanan wadan warqadda maxkamadeed oo dadkaasi looga rarayo dhismahaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inaynan jirin goob kale oo dadkaasi lagu talagalay in la dejiyo, maadaama ay u badan yihiin dad danyar ah, isla markaasna aanan horey loogu wargelin in ay ka guuraan. Dhinacyadii ka hor yimid in dadkaasi rayidka laga saaro dhismahaasi ayay u suuro gashay in dhismahaasi ay ka difaacaan ciidamadii soo hujumay oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda. Iskahorimaadkan ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemay degmooyin ku dhowdhow degmada Shangaani. 5 qof oo rayid u badan ayaana la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen iskahorimaadkaasi, waxaana jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in 1 qof uu ku dhintay rasaastii ee labada dhinac iswadaarsadeen. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa wax war ahna ka soo saarin iskahorimaadkan kulul ee ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Shangaani. Aweys Cabdulaahi oo la hadlay dabagalka wararka ayaa tilmaamay in dhinacyadii wada dagaalamay ay weli is horfadhiyaan, walaacna ay haysato bulshada ku nool degmada Shangaani. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ku soo noqday iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan dowladda tiyo ay muuqato in ay weli mowqif adag ka qaadan dowladda federaalka. Qabiid dambe ayaanu ku sii siqaynaa daawadayaale, ma laga yaabaa in madaxweyne Waare oo wakaaladii maamulka Hirshabeelle ku wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Warar lagu kala soonaan karo oo ay heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in uu socdo qorshe ku aadan sidii madaxweyne Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo wakaaladii ama mas-uuliyaddii hoosha maamul dhisidda Hirshabeelle ugu wareejin lahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya. Qorshahan ayaa ahaa mid maalmihii la soo dhaafay soo xoogeysanayay, waxaana jiray kulamo dhacay oo looga arrisaday, balse weli is afgarad lagama gaarin arrinkaas. Dowladda federaalka ayaa qorsheyneysa in door weyn ay ku yeelato hoosha dhismaha maamul goboleedkii labaad marka laga soo dhammaado galmudug oo hooshiisa gabagaba ay marayso. Tallaabadan ayay dowladdu u qaadaysaa sidii musharax ay wadato ugu soo saari lahayd madaxtinimada Hirshabeelle si ay danaheeda ugu fushato doorashada 2022 ee federaalka, gaar ahaan xildhibaanada ka imaanaya Hirshabeelle. Waxaa socda kulamo is afgarad oo looga gaarayo arrimahan oo ay qayb ka yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Hirshabeelle, waxaana haddii qorshahan guuleysto la filayaa in bisha shanaad ee sanadkan 2022 uu bilaabmo hoosha maamul u sameynta Hirshabeelle oo la doonayo in loo maro sidii galmudug oo kale oo heshooda bilaaw laga soo bilaabo. Ilo wareedyo muhiim ah ayaa tilmaamay in safgarad uu hadda meel dhex marayo, lagana wada hadlayo oo keliya xilliga la shaacin doono heshiiska rasmiga. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa muddo xileedkiisu ka dhiman yahay 8 bilood. Qorshahan ayaana ka mid ah kii madaxweyne xaaf lagala galay bishii Julaayo ee sanadkii hore 2019 oo wakaaladii hoosha dhismaha galmudug uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha, balse dhowaan sheegay inuu ka laabtay xilli aanan waxba fara ku jirin. Inkastoo dastuurka ku meel gaarka ah qodobkiisa 120-aad u dhigayo in dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta maamul dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uu yahay arrimo lagu nidaaminayo dastuurka maamul goboleedyada, hase yeeshee dowladda federaalka gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si weyn ugu lug lahayd dhismaha 3 maamul goboleed ee sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay haatan socoto sidii dowladdu ula wareegi lahayd hoosha maamulada dhisidda, balse dowladdu waxay ku guuldareysatay in ay door ku yeelato doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland iyo Puntland, isla markaasna si iskooda oo ka madax banaan dowladda federaalka oo qabsaday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhowaan dalka uu gali doonaa waqti kala guur ah iyadoo dowladda federaalkana muddo xileedkeedu uu ka harsan yahay muddo sanad ah, isla markaasna maamul goboleedyada laga soo dooran doono xildhibaanada labada aqal ee ku matalaya dowladda federaalka. Ra'iisul wasaare Qeyrana waxa uu ballanqaad culus u sameeyay shirkadda NS oo dhisaysa jidka Muqdisho iyo Afgooye. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa kulan la qaatay maamulaha shirkadda NS isagoona uga tacsiyay dhibaatooyinkii Al-Shabaab ay u geysteen howlwadeenada intii ay ku guda jireen dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
maamulaha shirkadaas oo ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyay dhiirigelinta garab istaagiisa ayaa caddeeyay in taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ku dhiirigelinayso inay si buuxda u sii wadaan dhismaha waddada isla markaasna saameyn aysan ku yeelan doonin weerarada uga imaanaya Al-Shabaab. Ra'iisul wasaare qeyre ayaa dowladda shacabka Turkiga iyo shirkadda Enesba waxa uga mahadceliyay sida hagar la'aanta ah ee hantidooda iyo dhiigoodaba ugu hurayaan horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Qeyre ayaa maamulaha shirkadda u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyad buuxda iska saareyso ammaanka howlwadeennada ka shaqeynaya dhismaha waddada laamiga ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale waxa uu ku dhiirageliyey in ay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan oo daacad ahaanshaha dib u dhiska dalka, muujiyaana in weerarada uga imaanaya Al-Shabaab uu ku tilmaamay kuwa nafla caarinimo ah eesan ka hor istaagi karin hadafkooda. Ugu dambeyntiina, sababta amniga Garoowe loogu wareejiyey ciidamo gaar ah ayaa warar kala duwan ka soo baxayaan. Amniga caasimada Garoowe ayaa si ku meel gaar ah looga wareejiyey ciidamada booliska, waxaana lagu wareejiyey ciidamo isku dhaf ah oo ka socda BSF, MBBF iyo madaxtooyada Puntland sida ay shaaciyeen maamulka gobolka Nugaal. Sababta ugu weyn ee ciidamka booliska loogu wareejiyey amniga magaalada Garoowe waxa ay tahay in ay dib u habeyn lagu sameeyo, sidaas daraadeedna gudiga nabadgelyada Nugaal uu shir ku yeeshay caasimada ayaa go'aansaday in muddadaas amniga lagu wareejiyo. Gudiga ayaa waxa ay sidoo kale amar ku bixiyeen in baraha kontaroolada Garoowe si dhaqso leh loogu raro meelihii loo calaamadeeyey, waxaana ciidamada halkaasi jooga loogu baaqay kuwa isku dhafka ah ee ka socda BMBF, BSF iyo ciidanka madaxtooyada Puntland in lagu wareejiyo. Dagaalka dhan ah dadka maandooriyaha qamriga, xashiishyada iyo wixii la mid ah soo geliya magaalada ayaa la amray, waxaana intaasi dheer in aysan ka marmeen in laga hortago dadka hubka sharci darada ah soo gelinaya magaaladaasi. Ciidamada Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyay lagu sameeyay diiwaangelin casri ah ee habka xisaabaadka bangiyada oo horey xukuumadda federaalka Soomaaliya uga hirgelisay ciidamada xoogga dalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Guud ahaan daawadayaal wanaagsan, intaa warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka, fadlan haddii anagu cusubtaa nagu soo biir oo subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24 saacan halkan ku bayno. Aragtidaada halka uu soo nagu reeb muuqaalka shargare, waana ku maasantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.